kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal warbixinaynu ku eegayno dagaalka etoobiya ee soo bilowday sannadkii 2020 bishii Noveembar. Abiy Axmed waa kuma halkee hadda ayuu wax u marayaa ninka ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize, iyo sidoo kale wixii u dambeeyey iyo wixii u horreeyeyba guud ahaanba daawadayaal waa warbixinaynu ka soo ururinay dagaalada xooggan ee ka qarxay kana soconaya gudaha dalka Etoobiya barbilow ilaa iyo bardhamada daawada. Haddii aad dhammaysato warbixintani ayaad si fiican u fahmaysaa sida aynu wax u soo ururinay iyo xaalku halka uu marayo. taariikhdu waa 18-ka bisha 10-aad 2020. Ku soo dhawaada daawadayaal warbixintani oo aan idinla socotiinayo aniga oo ah Cabdinuur Maxamed Xuseen. Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka sannadkii 2019 ayaa safka hore waxa uu kaga jiraa mid ka mid a saraakiisha dagaaladii sokeeye ee dhiigga ugu badan ee uu ku daatay qaaradda Afrika sannadihii u dambeeyey, weliba sannadkii 2020 dhammaadkiisa iyo sannadkani hadda dhammaadka ah ee 2021. 4-tii Oktoobar Abiy Axmed ayaa waxaa loo dhaariyey xilka markii labaad oo uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo hadda si rasmi ah doorasho wax lagu sheegay inkastoo hadallo badan ay jiraan lagu soo doortay. laakiin qofka ku guulaystay abaalmarinta nabadda sannadkii 2019 kadib markii uu dib u heshiisiiyey dalkiisa iyo dalka Eritrea ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan oo caalamiya oo ku aadan sida uu u maareeyey dagaalkii gobolka Tigray. dagaalka sokeeye ee u dhexeeya militariga Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda xoreynta dadka Tigrayga TPLF ayaa bilowday ku dhowaad hal sano ka hor, waxa uuna gebi ahaanba burburiyey gobolka waqooyiga dalka Etoobiya oo aan Tigrayga keliya ahayn, ayna ka mid yihiin gobollada Canfarta iyo Axmaarada iyo gobolka Tigrayga oo ah midka dagaalku ka soo qarxay. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay macruul daran oo ka jirta guud ahaanba gobolka Tigrayga, iyada oo wararka kufsiga iyo dilka baahsan ay dunida si weyn u gilgileen kadib markii dhibaatooyin aan lana maqli karin lana arki karin laga soo sheegay deegaanada dariirtu ay ka dhacday. qeexitaankani waxa uu si gaara aynu ugu eegaynaa dagaalkii sokeeye ee Etoobiya. waa maxay xidadadiisu? yaase dagaalka ku lug leh? waa maxay eedeymaha xadgudubka galmada? maxay Eritrea lug ugu leedahay dagaalka ah Etoobiya gudaheeda? sidee bay u ekaan doontaa waddada nabaddu? asalka dagaalka sokeeye ee hadda jira waxa uu dib ugu noqonayaa dagaalkii sokeeye ee sannadkii 1991 jabhadda dimuqraadiga shacbiga Etoobiya ee EBRDF oo ah isbahaysi ka kooban afar xisbi laakiin ay u badan yihiin TPLF ayaa isku koobay awoodda dowladda kadib markii ay meesha ka saareen dhargigii oo ahaa taliskii militariga ee Etoobiya ka talinayay sannadkii 1974 ilaa sannadkii 1991. afarta xisbi waxa ay kala ahaayeen TPLF, xisbiga dimuqraadiga Axmaarada, xisbiga dimuqraadiga Oromada, iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga dadka shucuubta Koonfureed. waa xisbiga EBRDF ee Tigreega xilligiisii waddankaasi ka arrimin jiray. hadda caddaynta qoomiyadaha waa muhiim. TPLF waxaa iskale dadka qoomiyadda Tigreega, laakiin labada qoomiyadood ee ugu waaweyn dalka Etoobiya waa Oromada oo qiyaastii lagu sheego 30 iyo 35 boqolkiiba dadka ku nool waddanka Etoobiya, iyo Axmaaradu iyadana lagu sheego qiyaastii 72%. waa sida iyagu ay sheegaane. isbahaysiga TPLF gacanta ay ku haysay ayaa xukumaya dalka Etoobiya 72 sano, iyada oo siyaasiyiinta lagula kacay caburin qoomamo iyo diiwaanada dheer ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo ay weheliso xadhigga hogaamiyayaasha mucaaradka iyo muxaafadiinta. BBC-da ayaa waxa ay warisay xukunkii EBRDF waxa uu faquuqay Oromada iyo Axmaarada Soomaalida, kuwaasi oo ka mid ah kuwa ugu badan dalka Etoobiya, inkasta oo Soomaalida aysan saameyn ku lahayn siyaasadda dalka Etoobiya. qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada xubnahooda fulinta ayaa go'aamiyey TPLF waxa ay ka codsadeen xisbigoodii, yacni inay ay ku biiraan bishii Abriil ee sannadkii 2018. beddelkii waxa ay u codeeyeen in Abiy Axmed oo Oromo ah laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy Axmed isla markiiba waxa uu isku daray dhammaan xisbiyadii EBRDF marka laga reebo TPLF iyo xisbiyo kale oo mucaaradka ah si uu u abuuro xisbiga barwaaqo oo hadda ka taliya dalka Etoobiya oo isagu hogaaminayo. TPLF ayaa
ayaa waxa iska diiday inay ku biirto xisbigan cusub waxaana ku dhawaaqday abiy axmed in uu yahay taliye sharci darro ah iyaga oo xisbigoodii u raray tigreega oo si maamusha ilaa iyo maanta gobolka tigreega inkastoo saynu wada ognahay mar dagaal lagu qaaday gobolkaasi laga qabsaday abiy axmed hase yeeshee waqti kuma uusan lumin maadaama uu saraakiishii t b l f oo xilal muhiim ah ka hayay dowladda laga saaray islamarkaana laga wada saaray awooddii tigreega ee milatariga dalka etoobiya dadaalkiisii ahaa abiy axmed inuu dib u soo celiyo xidhiirka eritriya oo ay etoobiya muddo labaatan sano ah ku dhex jirtay ama ay kala dhexaysay colaad xuduudeed oo sidoo kalena lagu abaalmariyey abaalmarinta nabadda ee nobel biis baray sannadkii labada kun iyo sagaal iyo tobankii ayaa waxa ay sii fogeysay xidhiirka abiy axmed iyo t b l f laakiin t b l f uma aysan fadhiisan si aamusnaan ah markii ay weerarka ku qaaday taliska waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka etoobiya saddexdii nofembar ee sannadkii labada kun iyo labaatankii oo la arko in ay tahay taariikhda rasmiga ah ee uu bilaabmay dagaalka sokeeye ee hadda ka soconaya gudaha dalka etoobiya maxaa dhacay haddaba ciidanka abiy axmed waxa ay qaadeen weerar argoosi ah oo ka dhan ah t b l f waxayna ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah in la geliyo gobolka tigreega waxayna dhiseen dowlad ku meel gaar ah waxaana loo magacaabay madaxweyne ku meel gaar ah gobolka tigreega in uu yeesho maadaama oo dowladdii halkaasi ka arriminaysay dowladdu ay la dagaalantay isla bishaasi nofembar ee sannadkii labada kun iyo labaatankii ciidamada abiy axmed waxay qabsadeen magaalada maqala oo ah caasimadda gobolka tigreeya iyadoo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in tallaabada xigta ay tahay in la ciqaabo dembiilayaasha t b l f oo la keeno maxkamad sharci ah si halkaasi loogu xukumo dhibaatada ay geysteen jazaa'igeeda ay ula kulmaan si kastaba ahaatee tan iyo markaasi warbixinno naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kufsiga ayaa lasoo bandhigaya kuwaasi oo la sheegaya inay ka dhaceen gobolka tigrey ayna geysteen ciidamada militariga etoobiya kuwa axmaarada iyo kuwa eritriya dilal wadareedka aad ayay ugu badan yihiin guud ahaanba tigrey oo cilmi baarayaashu waxa ay ku guulaysteen in ay soo ururiyaan liis ugu yaraa gaadhaya kun iyo sagaal boqol oo qof oo la aqoonsaday oo ay ciidamada etoobiya ku dileen gobolka tigrey sida lagu sheegay warbixin gooni ah oo uu qoray wargeyska lagu magacaabo the guardian kadib qabashadii magaalada maqale iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ka mid a gobolka tigreega xoogagii daacadda u ahaa t b l f waxa ay dib isu soo abaabuleen bilo kadib waxayna sameeyeen amaba ay noqdeen in ay yihiin ciidanka difaaca tigreega oo ay la baxeen t d f iyaga oo t b l f iyo sidoo kale dadkii ku noolaa gobolka tigreega ay magacaasi isla qaateen noqon haya difaaca gobolka tigreega waxayna dib ugu laabteen miyiga iyaga oo buuraha tigreega halkaasi ka galay oo ay bilaabi jireen weeraro joogta oo jabhadeyna islamarkaasina ay kula dagaalamayeen ciidamadii ku sugnaa meelaha ama magaalooyinka iyo saldhigyada dowladdu ay ka samaysatay gobolka tigrey bishii juun ee sannadkii labada kun iyo kow iyo labaatankii t d f ayaa waxay dib u qabsatay magaalada maqala waxayna howlgalkeeda ay ku fidisay magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka tigrey halka saraakiishii ay dowladdu ku meel gaarka uga dhigtay gobolka tigreega ay soo baxsadeen qaarna tigreegu ay halkaasi ku laayeen si kastaba ha ahaatee go'doomin dhab ah oo ay xukuumadda abiy axmed ay ka samaysay gobolka tigreega ayaa jirtay in ka badan saddex bilood tanna waxaa ka mid ahaa in la xadido raashinka iyo daawooyinka lasoo geliyo gobolka tigreega iyo kala goynta adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale bangiyada kuwaasi oo si isdhaafa u abuuray xaalad macaluul u eg musiibo iyada oo dad ka badan afar boqol oo kun ay halis ugu jiraan in ay noolaadaan sida ay sheegtay warbaahinta reuters qaxooti badan ayaa u qaxay dalka suudaan in ka badan toddoba boqol oo kun oo dad oo kasoo jeeda dadka tigreega ayaa u qaxay dalka suudaan oo xerooyin halkaasi looga sameeyey sida ay sheegtay b b c world news khudbad mahadnaqa oo uu u jeediyey baarlamaanka etoobiya wax yar uun kadib markii uu dagaalka sokeeye uu bilowday bishii nofembar ee sannadkii labada kun iyo labaatankii abiy axmed waxa uu ku andacooday in eritriya ay quudisay caawisay ciidamadii etoobiya intii uu socday weerarkii hore ee t b l f taasi oo suurtagelisay inay dib ay ula dagaalamaan t b l f b b c ayaa middaasina warisay inkastoo ay dowladda eritriya ee uu hogaaminhayo madaxweynaha siyaasi afawardi ay
keenisay haddana kooxda TPLF iyo saraakiisha UN-ka waxa ay ku andacoodeen inay askarta Eritrea oo mararka qaarkood ku labisan dirayska ciidanka Ethiopia ay joogaan gobolka Tigray iyaga oo caawinaya ololaha Abiy Ahmed ee ka dhanka ah Tigray sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Fox News 23kii Maarso Abiy Ahmed laftiisa ayaa waxa uu qirtay joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigray laakiin waxa uu ku dooday in Eritrea ay ka walwalsan tahay in ay soo weeraraan kooxda TPLF iyo in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan marka ciidamada Ethiopia ay xakameeyaan xaaladda gobolka Tigray ciidamada Eritrea ayaa waxa la sheegay in ay ka baxaan Tigray kadib markii TDF ay dib u qabsatay magaalada Maqala laakiin joogitaankooda iyo ku lug lahaanshahooda dagaalka Abiy Ahmed ee ka dhanka TPLF ayaa muran dambe ka taagan tahay waxaana la sheegayaa warar kale oo sheegaya in qaybo badan oo xataa gobolka Oromada uu ku jiro ay ciidamada Eritrea ku sugan yihiin sida laga soo xigtay aqoonyahan lagu magacaabo Genbroga madaxweynaha Eritrea waxa uu go'aansaday in uu caawiyo Abiy Ahmed sababta oo ah cadawgiisii hore TPLF asalka cadaawadda Eritrea ee ku wajahan TPLF waxa ay dib ugu soo noqonaysaa dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia ee sanadkii 1998 ilaa iyo sanadkii 2000 markaasi oo isbahaysiga uu ay hoggaaminaysay TPLF ay xukumeeyeen dalkaasi Ethiopia taariikhdii hore haddii aanu dib u yar eegno intii uu dagaalku socday ciidamada Ethiopia waxay qabsadeen tuulooyin ka tirsan dhulka Eritrea oo lagu magacaabo Baarama waxayna haysteen muddo gaaraysa 18 sano ilaa laga saaray TPLF gobolka Tigray bishii Juun ee sanadkii 2018 Abiy Ahmed waxa uu la yaabay labada dhinac markii uu ku dhawaaqay in dawladdiisu ay aqbali doonto gunaanadka guddiga xuduudaha Eritrea iyo Ethiopia ee qaramada midoobay ay kormeerayso kaas oo faray in Eritrea lagu soo celiyo dhulal badan oo lagu muransanaa oo ay ku jirto Baarama Al Jazeera ayaa warbixintaasina dhankeeda warisay maamulkiisu waxa uu qeyl u yeelay go'aankaasi isaga oo ku andacoonaya in dadka Ethiopia iyo Eritrea ay isku xidhan yihiin luqad ahaan, taariikh ahaan iyo abtirsiin ahaanba sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay qaramada midoobay laakiin madaxweynaha Fawarqi iyo dadka dalkiisa ama iloobi doonaan bahdilkii taliska TPLF oo ka dhigay in ay soo maraan 20 sano ka hor ayuu yiri kabir oo aan nin aqoonyahan oo ka soo jeeda dalka Ethiopia iyadoo ay TPLF ay ka soo horjeedsatay taliska Ethiopia hadafka guud ee Fawarqi iyo Abiy Ahmed daciifinta iyo burburinta TPLF ayaa mideeyay maamuladooda taasi oo keentay in Eritrea ay ku lug yeelato dagaalka ka dhanka ah ciidamada Tigray muxuu ahaa xadgudubka xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee ka dhacay gobolka Tigray makhraatiyo naxdin leh oo ka soo baxay dadka Tigray ayaa waxay daaha ka qaadeen heerka uu gaarsiisan yahay kufsiga oo ay ciidamada Ethiopia iyo Eritrea ay u adeegsadeen sida hubka oo ka dhan ahaa haweenka Tigray qaramada midoobay ayaana arrintaasi sheegtay kufsiga waxa uu ka bilaabmaa da'da 8 jir ilaa iyo da'da 72 sano jir dad badan ayaa la kufsaday dumarka ayaana lagu kufsanayay meelo fagaara ah qoysaskooda hortooda nimankooda hortooda iyo waliba qof walba oo hortiisa ay markaasi joogaan ayay tiri haweenay sidaasi qortay oo warkaasi u gudbisay ama ku qortay wargeyska The Guardian warbixin Amnesty International oo ciwaankeedu uu ahaa ma garanayo haddii ay ogaadeen inaan ahay qof kufsiga iyo rabshadaha kale ee galmada ee ka jira colaadda Tigray Ethiopia waxa ay muujisay sida xoogaga ku hawlan tacadiga galmada ay u bahdilayaan maskixiyan iyo jid ahaanba dumarka ku nool gobolka Tigray Envelin Randi oo hoggaamisa guddiga xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Yurub ayaa waxay sheegtay in in ka badan 500 oo haween ah ay si rasmi ah u soo sheegteen tacadiyada galmada laakiin tirada ayaa la filayaa in intaasi ay aad uga badan tahay kufsi wadareedka Kasakow macluul baahsan ayaa ka jirta gobolka Tigray iyada oo dad badan ay u dhinteen gaajo kuwa kalena la sheegay inay la ildaran yihiin cunto la'aanta waxaa la sheegay intii dagaaladu ay ka soconayeen gobolka Tigray in aysan jirin dad waxay cunaan helay oo ku filan iyada oo dadka qaarna noloshoodu ayba u egtahay in aanay noolayn oo kale marmar ayaa waxay helaan wax beeraha qaarkood ka soo go'a waxaana wax gudaha u gala gobolka Tigray ma jiro muddo ka badan 11 bilood markasta oo dagaal uu sii socdo waxaa sii adkaanaysa rajada nabadda
ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo aan ninka ugu sarreeya dalka etoobiya oo la aaminsan yahay inuu gacanta ugu jiro mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada oo xataa qoomiyaddii uu ka soo jeeday oramada aysan isku feeneyn ayaa waxa uu u muuqdaa inay hadda xaaladdu ay ku ciirsan tahay. ciidamada tigreegu waxay soo gaadheen gobollada canfarta iyo axmaarada oo ay ka dagaalamayaan, waxaana loola yahay awood ayaga lagu celiyo oo looga saaro gobolladaasi ay gudaha u soo galeen. dowladdu waxay samaysay isku dayo badan oo ay ku doonaysay in mid ka mid ah lagu guulaysto haddiiba aan lagu wada guulaysan. midkii u dambeeyey oo hadda toddobaad laga joogo ahaana midka dadaalka ugu badan lagu bixiyey iyo wakhtiga iyo maskaxda ugu badan iyo weliba dhaqaalaba ayaa fashilmay isagoo 3 maalmood dhammaysan. abiy axmed waa nin sirdoon u soo shaqeeyey dowladdii tan ka horreysay tigreeg ay hogaaminayeenna, wuxuu soo ahaa korneyl lama garanhayo inay uu sii wadi doono dagaalka. haddii uuna sii wadinna TPLF iyo tigreega ma heshiin doonaan, haddii uu sii wadana waa uu ka reyn la'yahay. waddo markaasi halkaasi dhexda aa ka bixi karta oo la fahmi kara ma jiro. laba waa mid inuu cararo abiy axmed oo dalka uu iskaga baxo iyo inay uu la heshiiyo tigreeya, waxaana dhib yar inuu la heshiiyo. waxaa kaloo iyaduna meesha soo geli karta inuu dagaalku sii socdo oo abiy axmed dagaalka lagu dilo. inkastoo taas aan loo badinhaynin, balse korneyle iyo nimo saraakiil ciidan oo adduunka waddamo ka mida soo xukumayay ayaa la ogaaday sidii dagaalku uu u socday iyaga oo aan meel la u baxsanin inay lagu dilay dagaalka. korneyl iyo weliba sargaal ciidan oo dhanna waxaa lagu yaqaanaa inay maskax adag yihiin, ayna isla qabool yihiin oo in laga reeya ay ceeb ku tahay, ayna marka u dambaysa ku dhacdo in iyagu ayba dagaalka ku dhintaan. abiy axmed wuxuu ahaa nin aad u fiican adduunka calaaqaad la sameeyey. soomaaliya calaaqaad buu la samaystay, eritreya calaaqaad buu la samaystay, cidna dhibaato ma uusan gaadhsiinin inta la og yahay ilaa iyo hadda waddamada dibadda ah. laakiin dhibaato wuxuu gaadhsiiyey dalkii isaga mas-uuliyaddu ay ka saareed ee madaxda uu ka ahaa etoobiya. oramo waa ay u xirxiran tahay mas-uuliyiinteedii intii markaasi isaga taageertay oo aan tiro badnayn ayaa la socota. axmaarana waxa uu ku kasbanayaa xilal, tigreena waa uu la dagaalamayaa. soomaali iyo canfar iyo etoobiyaanka kale yaryarka ahna wax badan uma ogolo. ilaa iyo hadda macaanka iyo sharafta abiy axmed uu dibadda siiyey ma uusan siinin waddanka gudihiisa, waxaa la garan layahay meesha uu wax ka raadinhayo. mustaqbalka dalka etoobiya ayaa dunida oo dhan indhaha ay ku haysaa, waxaana lagala quustay fariimihii ka imanayay dibadda iyada oo waddamada reer galbeedka iyo qaramada midoobay ay kala dhinteen abiy axmed waa ayna ka quusteen. hadda wararka u dambeeya waxay sheegayaan in midowda afrika laga yaabay inuu ka ogolaado in la wada hadalsiiyo iyaga iyo tigreega. warbixinta haddaa wadayaal waa ay dheerayd. intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. warbixin kale ayaa inoo dhiman hadduu alla idmo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.